qarannimadii Soomaaliland laga noqday baan qabaa goolshitaagii Soomaaliland in laga noqday baan qabaa waxaan leeyahay nabadgelyada maanta ay ku dambaysa qarannimadii Soomaaliland laga noqday baan qabaa goolshitaagii Soomaaliland in laga noqday baan qabaa waxaan leeyahay nabadgelyada maanta ay ku dambaysa arfarbaajaha la iigeey waa lagu geeyha malaa'igay ariga arfarbaajaha la iigeey waa lagu geeyha malaa'igay ariga waxa la yiri hawada dameerada ducaa bay tabaabo dadku wiilal way ku dhacaysaa wax laga yaabo sagaal gabdhood iyo toban gabdhood ducaa lagu dhacay bayna maanta kulmiyeer iyo wadada waxa la codkooda iyo xagga wadada ducaa bay iska timiyo kulmiye waxa maraya ducaa inay isaga tirayso waxa sababay waxa la sheegaya masiibaadka lagama dhowre qoladii wadani waxa leeyahay calankii buluuga habay maanta sitaano safaaradii imaaraadka ee ingiriiska ayay leeyihiin farmaajo loo geeyay taasina waxa leeyahay shalay waxaa ka socotay xaflad caleemasaar muqdisho waxa loo caleemasaarayay ninka laga maxamed cabdulaahi farmaajo horta aniga xafladda iyo madaxweynaha inaga Soomaaliland duca iyo habaar midna u dirimayna maanta waayo midna naga u taysan duca iyo habaar iminka midna u rabayno laakiin ninka loo dabaaldegay maxamed cabdulaahi madaxweynaha cusub ee la doortay wuxuu leeyahay waxyaalo kale uu kaga duwan yahay kuwii ka horeeyay ilaa intii madaxweynaha laga dooranayay ugu horeeyay Cabdisalaam Qaasim iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo Shariif Xasan iyo Xasan kii shalay ka degay waxyaalo kaga duwan yahay jira waa marka koobaad wuxuu ka mid yahay dhalinyaradii aad ugu jibaysay tarkiisii Albarre ee u soo shaqaysay ee markii dalkan Soomaaliland duminayay diblomaasiyiintii la lahaa New York joogay meel hoose baa joogay ee waxna lama lahayn waxna kuma dhiman iyadoo kun oo qof ku dhintay Soomaaliland oo 20 kun oo kamid Hargeysa aan ku aansay ragii dafray uu kamid ahaa ee diidana ilaa Muhammad ragii waxa ku garanayay in la duqeeyo xaq baa loo leeyahay oo Soomaaliya duminaya qodob labaad intooda hore oo Soomaali baahay isagu waa muwaadin Mareykan waa American citizen madaxweynihiisa uu dhaartay oo daacad u yahay Trump ninka la yiraahdaana toddoba oo wixii af Soomaali ku hadla kamid yahay ayuu ka munaacadalkiisa inay soo galaan iyana waa qodob cusub isaga u yaala isaga madaxweynihiisa muwaadinka u yahay waxay Soomaali u hayaan oo dhan iyo waxay muslimka la diiday u hayaana waa su'aal isaga u taala waa saddex wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya hal qur'aan bay wax ku noqonaya dadka isugu imanaya shir waa inay jirtaa waxay soo golayeen waxaana isu waninba dadka isugu imanaya shir laba kisahaade laba arday haday qaran isku qabsadaan waa horta qaran kanaaliyaana la ku murmaya laakiin hadii la isugu yimaado shirar aan waxba la isla ogolaan waxna isku diidanayn Soomaaliland ka qayb gali mayso kuwa horaanu tagnay oo loo aragnay isuma dhowin isku hadaf banahin meel kama wada duunayno waxaan qurun bay noo quuraan oo kookay waa maxay Soomaaliland ma qaran jiray Soomaaliya kama tiina la hadla warta meenu geeyna deeshalay ma oran markuu hada waan wada hadlaynaa qaranka Soomaaliland walaaladayda waqooyiga man iyo waqooyi Soomaaliland baa qaran baan nahay dhiig baan ku soo xariisanay ninooga ma haybiisano ama adeerka taram u yeero ama cid kala doono Soomaaliland qaran ah hadaad la hadlayso hadaad qaran Soomaaliland oo goshooda hadlayso isu keekeen hadii kale yeena isku absaami